بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعنا ونحسن دعوة شقي ما هي قدرتنا جمدا من شوكتان على كني وامرقاتي تي في كسر برامج كنا فلان قين تحقت عالم كقاب تلبات دعوة شقي ما هن جمدا من برامج كنا ما أنت وتعرض كوب بيجنت هاي أفر لبعتن كبش الجون سنة كلا بكون سدح يلا بعتن أي ندرة كسر دعوة حكم ده بالحينها ودن كروش كفلاد كا مير أو أنك مدن بس كقعة كوحدة ويجنر amray in cagta la mariyo dagaalka cusub ee ruushka ka bilaabanaya xaalada gobolka rostof ee wigner ay la wareegtay iyo sidoo kale jawaabta uu bixiya hogaamiyaa kooxdan kadib hadalki madaxweyne limr putinmnkuanng cusutaa muuaa ee nsergry daka facebooanaso alow gr tbnasurbenr saad unoqoto mar walba daawadhena ugu horeeya ee xogaha la socdana gambalelka formahatanid barnaamijka ayanu gudagelanaa madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin waa uu hadlay daawadaal goordhow waxa uu ka hadlay xaaladda adag ee dalkiisa lamafilaanka uu ku galay isbedelada dhanka amniga ah ee dhacay ciidamada soo rogaal celiya ee wagnar dagaalka cusub ee gudaha ruushka ka bilaabanaya iyo weliba cidda ka dambeysa ama qorshayaasha arrimahan <imitation> halka ay kasoo fulayaan madaxweyne butin ugu horeyn waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay in qeyb ka mid a ciidamadii la dagaalamayay ukrein oo uu ku sheegay cadowgooda inay markaan bilaabaan inay dhabarka ka toogtaan dowladdiisa ama ciidamada militariga ee waddanka ruushka waxa uu sheegay in kooxda wegner e gaar ahaan hoggaamiyahooda uu noqday nin ku dhaqaaqay kiyaano qaran loona baahan yahay in gacanta lagu soo dhigo isla markaana cagta la mariyo cid walbaa oo isaga taageersan waxa uu madaxweyne putin uu sheegay inay ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen waxaana uu ku celceliyey mar walbaa in sharciga iyo awoodda ay gacan sareynayso oo aanan la aqbali doonin mar kale in la kala qaybiyo dalka ruushka kooxda hadda fallaagada ah ayuu tilmaamay inay noqdeen kuwo fallaagoobay argagixiso ah doonayana inay dalka qalqal iyo amni darro ku beeraan waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan la bixiyey amarka ku saabsan in la dagaalamo yacnii in kooxda wegner cagta la maryo gebi ahaanteedba oo ciddii iska dhiibtana si wanaagsan loo soo dhaweeyo laakiin ciddii ku adkaysataa inay dagaalanto aanan loo aabayeeli doonin oo lala dagaalami doono gobolka rostof waxa uu ku sheegay madaxweyne butin in xaaladdiisu ay tahay mid aad u adag marka loo eego amni ahaan iyo sidoo kale sida ay wax yihiin ciidamadeennu waxay amar buuxa u qabaan inay soo afjaraan kooxda fallaagada ee hubka u qaatay sidii ay u dhabar jibin lahaayeen ciidamadeenna tani waa nasiib darro waxayna la mid tahay innaga oo dhabarka mindina laga geliyay xili aynu la dagaalamayna cadowgeenna oo howlgallo gaara aynu ka wadna gudaha waddanka yukrein tani keliya ma ahan mid uu wato hogaamiyaha wegner ee sidoo kale waxaan la soconnaa inay gadaal ka riixayaan dalal reer galbeeda wax yar oo qarashaad ah ayuu ku beddashay qarinnimadiisii iyo sidoo kale muwaadinnimadiisii sidaasi daraaddeed waxa ay haystaan isaga iyo kooxdiisa fursad ah inay isku dhiibaan ciidamada qaranka haddii taasi ay dhicin cagta ayaa la marin doonaa ayuu yihi madaxweyne valadimir putin geysta kale madaxweynaha waxa uu sheegay in mar walbaa sarreynta sharciga ay tahay lama taabtaan cid walbaa oo ku xadgudubtana cagta la marin doono waxa uu ka digay cid kasta oo doonaysa inay taageero siiso hogaamiyahan wayabgani precothone waxaana uu sheegay in si walbaa oo u boodboodo ama isuugu dayo in uu dagaal abaabulo aana u babac dhigi karin ciidamada waddankiisa waa militarige sidoo kale waxa uu duldhigay su-aal weyn oo ku saabsan e, miyuu moogyahay waxa hadda uu yahay isaga iyo kooxdiisa inaynu inaga ina ina ka dhignay inaynu inaga hubaynay inaynu inaga sidan u diyaarinay inaynu ina tababarrada u fududeynay wax walba oo ciidan u baahan yahay inaynu inaga ina u sameynay sideebay macallimiintooda ula dagaalami doonaan sidee bay ugu suura geli kartaa inay hubkeeni nagula dagaalamaan annagoo og hub walba kan ugu yar iyo kan ugu weyn ee ay isticmaalayaan madaxweyne butin waxa ugu baaqay weli ciidamada ka tirsan wegner ee aanu raaliga ka ahayn ama aanan ku qanacsanayn hadalka ama amarka ka soo baxay hogaamiyahan inay isu soo dhiibaan dhanka dowladda isla markaana loo sharfi doono sida loo sharfo ciidamada kale laakiin ciddii isku dayda inay dagaalanto inay ka shallaayi doonto ayuu sheegay sidoo kale waxa u baaqay ama uu ugu baaqay shacabka degan gobolka lagu magacaabo rostof inay xaaladooda dajiyaan oo aysan cabsi weyn isgelin arintanna lasoo gebagabeyn doono sida ugu dhaqsiyaha badan shacabka wax kale kama cabsanayaan waxay ka cabsanayaan mar haddii kooxdii wigner ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inay la dagaalanto ciidamada militariga ruushka oo aanay isdhiibi doonin intaasi ay ka dhigan tahay gobolkan in lagu dagaalami doono weliba dagaalada ka dhacaa ay ka darnaan doonaan kuwii hore uga dhacay gobollo ka tirsan waddanka ukraine sida bahmuud iyo meelo kale madaxweynaha waddanka ukraine vladimir putin hadalkiis waxa uu ku soo gabagabeeyey in militariga amar ay qabaan lana soo abjaro kooxdan inta aysan kusii faafin dalka intiisa kale waa yahay haddaba gobolka rostof markii aynu ku laabanno kooxda calooshushaqaystayaasha ee wagnor waxa ay la wareegeen dhammaan xarumihii ciidamada militariga ee waddankaasi وحا اي قبصدين حرنتي وزارة الدفاعة وقبل كاسي اي كلا حايد حريه عيدة مدى يسر لجيك او بدن يو ولي با حرومة حد دولة هل كاسي ماانت عيدة مدى اي دفاعية واوين هو بدن اي وطان تانجي اي هايستان حيستان وحانا اي شاكين ان اي يو اسكو لي بي روشكا او اي دغالا من دونان هادا ومركي او حالي كيدي مدحوين بلد نمير بطن وحا اسنا كدب حالي يفغني بركوشن او هو جاميها إن مدحوينها هذا كان أجري أكو قلدين هاي. إسلام كان يعني كا إن أنا أجد إن لبعت هذا جذع ذلك يعني لبعت هذا أي إذا ما ذكوا هيان تليها من ترجع يوزير الدفاع واسد الله هذا كأودي كي. وعوشة إن يجو عن فلاجة هين. إن يهين والدنيين دبع. لكن كوا وقتل ما من قشن كإن يهين وزير الدفاع يسدك اللي تليها إذا ما ذا ee waddanka ruushka haddii madaxweyne aad cid la xisaabtamayso waa inaad la xisaabtantaa kuwa hareerahaga jooga ee mar kastaa ciidamadeenna dhabar jibanayay ilaa heer ay gaaraan inay ku soo hogaamiyaan in lagu garaaco fariisimaha ciidankeenna bambaanooyin ma isdhiibi doonno oo waan dagaalami doonnaa ciidamadeennu waxay gaari doonaan ilaa hadafka ugu dambeeya mid ka mid a inta uu naga nool yahay qoriga ma dhigi doono ayuu yidhi recauto sidoo kale waxa uu sheegay in iyagu halgankooda uu yahay mid ku qotomo waddaniyadda ay diyaar u yihiin mar walba dalka iyo dadka inay badbaadiyaan laakiinse inta taliyaha ciidamada iyo wasiirka difaaca ay howshan wadaan aanay suuragal ahayn marka hadda sida muuqata yefgani oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne valadimir puntin markan waa ay kala furteen yacni way kala tageen khalaas waa isugu dhammaatay labada nin keliya hadda waxaa ka dhexaysa aragti inkastoo weli hogaamiyaha wegner u isku dayyo in madaxweynaa soo dhaweysto ama wa ka dhadhiciy sidii horaba wa badanga dhadhiin jira n hadamadawne butin taas uma jeedo waayo ma wuu la dagaalamaya amauu kasoo horjeesan karaa madaxweynuhu wasiirkiisii difaaca taliyihiisii ciidamada yani militariga ruushkao dhan intuu kasoo horjeesto myuu la safan karaa koox tiradeedu ay yar tahay clooshoo ushaeystayaala oo weliba la og yahay in qaarkood ajaanib ay yihiin oo ruushku u og yahay ma ajaaniibtaas ayuu madaxweyne buto isku haleyn doonaa waa maya waxa uu la sabtay madaxweynuhu wasiirkiisa iyo taliyihiisa ciidamada sababto ay tahay waxa uu halis u geli karaa xitaa haddii u isku dayo bal in xataa arinta waawaan laga galo inqilaab military maadaama ciidamado dhan labada mas-uul ay hoos tagaan madaxweynaha si tartiiba ayaa kursiga looga tuuri karaa waana waxa ay damacsan yihiin dalalka reer galbeedka haddaba marka su-aalo badan ayaa la isweydiinaya kale oo ku saabsan yaa soo qorsheeyay howshan socota dad badan ayaa aada ugu wararsan arrintan dadka qaar waxay leeyihiin wegner markay kusoo daashay dagaalkii ukreine waxa ay isku dayeen ina soo laabtaan markii laga diidana falkan ayay ku dhaqaaqeen laakiin arintu meeshas maah waa ay kaweyn tahay mudooyinka dambe waxaa la leeyahay waxaa socday wadahadallo hoose oo dalalka reer galbeedka ay lacag ku siinayeen hogaamiyaha kooxda wegner looga dhaadhicinayay in dagaalka uu ka baxo yani waxaa loo arkay awooda ugu sareysa e dagaalka meelaa abanysa ama ciidamada ruushka kasoo horeysa inay yihiin ciidamada lagu magacaabo wegnar sidaadaraaded marka hore iyag furmaa dagaa aga saaro marka laga saar kadiba daga noqdo mid oga ka jilcan sid reo rua cdmds dib l i waeegam la iiji in arasaad badan agu bi in cdmd rta wn a kabaaan rm rrtsw ogaa

laakiin tani waxay u keeni kartaa alis kaleo aadu badan anyaaha amniga marka waxay leeyihiin ruushka way u sahlan tahay in uu cagta maryo kooxdan sababto ay tahay haddii lala dagaalamo yanihubka ay haystaan dagaalka kuma sii wadi karaan oo hadda meesa ay ku jiraan dhinacyada kalewaa ka joogacidamada ruusa oo magaalada ay galayan aa magaal hadda lagu hareereysnaan doono sidoo kale ruush wauu ka sabri doonaa dadka meesha degan yani dadkaasi rosof degan inay isaga barakacaan mohii xal kale uma furmaa haddii aysan barakacin horta meeshan waa lagu baabi'i doonaa ruushka wuxuu halkaas u adeegsan doonaa hubkiisa kan ugu culus yacnii si u u u burburyo kooxdan dagaalada kan ugu xooga badan ee gudaha ruushka ka dhaca ayaa saacado ama maalmo kadib laga filan karaa rostof inuu ka bilowdo si walbana xaaladu waxay tahay meeshii ugu sarraysay mid taagan iyada oo warbaahinta reer galbeedkana waxa maanta ruushka dhexdiisa ka taagan ay aada u hadalhayaan haddaba daawaday maxay kula taha aragtidaada fadlan qeybta commentiga aragtidaada noogu reeb mahadsanid muuqaalkan sheergrey si oo dad badan u gaaro barnaamijka falanqeynta xogta caalamku ad ka daawanayseen markhaati tv qeybta labaad waa naga intaas barnaamijkan xiga intaynu ku kulmayno nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu